وقدم بي كسل يسن حقيقة أوضح لحاذا دمسترن خفن أولا صحولي كدقيشو راديو هيران وين وضب لحاتك ورباهينتا waxaan degaysiyaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiraanweyn qodobada aad ku maqli doontaan warka yagana waxa kamida faafahina laga helayo milishii beelood oo ku wada dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo kalfadiga shanaad ee baarlamaanka 17aad ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta furmay xilli xarunta Villa Soomaaliya ee ku wada sugnayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya امتحان كفصل كسيدهات ايه قاده سوزارد واح برشاد حكومة دا صوماليا ومان تلوغو فريستي ديگانا دا اسي سي قاتمو كوسيمها مدحويناها بوتسلان او سر رسمي اه او ده فري اولولها حزبيق بوتسلان ايه دو رشاد قلياشا ديگانك دولة دا صوماليا والشباب كلاو ريغي ديگانا كترسن قبل كبكول ديباد دانا واركيياغا وحادكو مغلدونتان waa kuma madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Iran soo gudbinta warkan waxay idii soo raagliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba markala duhurnimo wanaagsan dhigisiyaal waa duhurnimo sabti ah 6da bisha 7aad ee July sanadka 2024 warka duhurnimadan waxa idii akhriinaya Cabdiraxmaan Macallin Muuse iyo Zahra Kabra faafahina dheeraad ayaa laga heliyaa laba maleeshiye beelood oo ku wada dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo sida warkani uu ku dhameystiray Cabdixakiin Xasan Cali faafahin dheeraad ah ayaa waxa laga heliyaa dagaal xoogan oo goor dhaweeyay dib ugu qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaan mar kale halkaasii dib uga bilowday dagaal u dhaxeeya maleeshiye beeleed walaalow halkaasii wada dagaa dagaalkani ayaana si weynaday waxa uuna ku sii fiday goobo horle ayadoona la isku adeegsanayo hubka culusa sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa waxa uu sheegay in luuqa ay ka bilowdeen isku dhacyo qabiil isla markaana dad badan oo ku jiraan haween iyo caruur lagu laayay dagaalka halkaasii ka socda dagaalkani si xoogaysan ayaana waxa uu ka bilowday laba askari oo ka mid ah ciidanka jooga halkaas kuwaas oo muran xoogan oo soo kala dhaxgalay iyadoona mid ka mid ah goobta lagu dilay sida ay sheegeen ila wareediyo xilkasa kadibna xaaladda ayaa ka sii dartay waxaana la gubay suuqii weyn ee degmada iyo weliba kan barakaca oo ku yaalla halkaasi taasi oo keentay in dagaalku uu yeesho saameyn xoogan laba beerood oo dadkii meesha deganaa oo deegaanka hoga isku dhacay dhibaata hogaa dhacday oo dadna waa la laayay ilaa afar qof meelahaasa guryo badanna waa la gubay marka adugu daraf saddexaad baa soo baxay oo isla qabaailaadkii meesha deganaa oo xabadihii la isku ririday ayaa nin kaga dhintay suuqii magaalada dhexdiisay iyo dabqa wasiyeen khasaare weyn baa yimid waana adugu dambeyntii dadku waa la xakameeyey saaka lafteeda subaxbaxsi iyo wax badan baa jiro oo maamulkii iyo wax meesha joogay aad baan uga hadalnay dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirtana waxa weeye ciidamo dowladeed baa jooga oo militari u badan oon meesha fariisi ku lahayn oo fasax iyo magaranaysa baxsi iyo wax ku tawaarada ka badan ayaga marka shidada iyo darafka ah oo dadka laynahayo waad garanaysaa meesha joogtaan baa askari askari dilay ka dhacayo tee markiiba maamulka gobol badan iyo awood fara badan
كشمي جرتو لكن ولا سكوت ديو سكري سكري غاب غير سمبل دري هاغا نار كسوسو تاك تاك نار لبا قبيلو ماشي دكان بو هاغا كدح تاك تاك نار ولو دح جري سكري مركا لما قبارا هو بحصلي حاور حاد مغشا نمانا محيب تود الاغونا يعني ندلو هو بحصلي اصاق حيب تسال ليغانا يوانا كرن حيوانا نصوق لانتونا ان شاء الله والعلم دونا لكن مركب هو كبيري إذا ما بابلنا يغسر كتفوه كبيري إن شاء الله مركب ساكا وحاربنا صرف كسد حاروك هاي مركب ديجينو والله ماذا قولوا هاري بشدوه كان بلاواتي عدي شدد بلاواتي أسكري أسكري ديني وحصلنا ساكا كول سيكستبا هاهاتي حالة دايا أهودين مدكع سنة وحانا قرمديو أهيلا يدن عيدة هالكاسي اسكو دقال لميا وهاتنا ندقاقيا علوسة كودا قيبكا ميدا قبل كجدو adbu maatsayn abd xakeen xasan ali oo warbixinta warkaasi ina la socodsiinayo markana kalfadhiga baarlamaanka ee kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 17aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta furmay magaalada Muqdisho xilli ay kalfadhiga gudoominayeen gudoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaali warbixinta warkani waxa soo koobay wariyahayaga Musaf Cali Cado kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga daafurmay xarunta fil Hargeysa ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madowe gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee aqalka sare senator Cali Shacbaan Ibrahim iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si wadajir ah u daafuray kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya gudoonka aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaana khudbad ka jeediyay halkaas taasoo taabanaysa khudbada horyaalka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya inaan soo saarno kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxaan ballan qaaday in kalfadhiga shanaad aan soo hulno xildhibaanada Soomaaliya uu ku meteli lahaa baarlamaanka ururka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika mudane madaxweyne mudaniyaasha sharafta leh waxaan gudmar kooban idin ka siinayaa oo walaha u qabsomay golaha shacabka kalfadhigii afaraad ee furmay November 20 jamhuuriyadu sida raasadku qabanaa mudaniyaashu waxay gudaan waajib ah in la istaago soo gal madaxweyne mudane soo dhaw in lagu soo doorto dul waxaan 2016 waxaan u gudubnay in xildhibaanadeena lagu soo doorto dowlad goboleedyada tira ka badan 14,000 oo qof ayaa codaysay 2022 in ku dhow 30,000 ayaa codaysay mar kale maanta waxaan lagu sugayaa inaan dalka u horseedno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyagoo xor ah waana siinaynaa shacabkeenna fursadaas insha allah waxaa kale oo iyadana ahmiyad weyn leh sii wadidda cutubyada ka dhiman dhammaystirka dastuurka si dalku uga baxo hubinta la-aanta ee dastuuriga ah mudanayaal iyo marwooyin baryahan dagaalo sokeeyo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesano kaxoreynta dalka khawaarijta taasi na ilaahay idinkiis ma dhacayso dadkeenna waa nabadaynaynaa khawaarijta dagaalkeedana waa wadaynaa hadii alla yira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay sameeyeen dadaallo lagu kala dhexgelayo laguna nabadaynayo deegaanada colaaduhu ka jiraan tahay oo maasin yahay wariyeena Mustafa Cali Cado oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta howlgallo culus oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka sameeyey duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolka ay guulo ka sheegteen saraakiisha militariga ee dagaalka la galay Al-Shabaab
saraakiisha ciidamada dawladda ee ku sugan halkaas ayaa sheegeen in deegaanadaasi ee laga soo weerari jiray markaasi kooxda al-shabaab saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan halkaas ayaa sheegeen in deegaanada ee weerarka ay ka soo abaabuli jireen kooxda al-shabaab sidoo kale saraakiisha ayaa intaa ku daray in ay sii wadi doonaan howlgallada ujeedkoodu yahay in al-shabaab ay ka sifeeyaan meelaha ay kaga joogaan halkaasi dhinaca kale ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay al-shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ee guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xudur ayaa ka mid ah magaalooyinkii go'doomiyey kooxda al-shabaab ee gacanta ku hayaan inta badan deegaanada hoosta degmadaasi maamulka koonfur galbeed ayaa la filayaa inuu dhawaan bilaabo wajiga labaad ee dagaalka lagu jiray al-shabaab ka ujeedkoodu yahay in al-shabaab lagu xoreeyo gobolada Bay iyo Bakool imtixaanka fasalka sideedaad ee ay qaadayso markaas ay qaadayaan maamulada gaar ahaan maamulka SSC Qatumo ayaa lagaga fadhiistay deegaanada maamulkaasi sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayay wariyahayaga Cabdulqaadir Xale. Waxaan maanta magaalada Laascaanood laga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad waxaana iba furay madaxweyne ku xigeenka SSC Qatumo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Qatumo Marwo Firdowse Qaran bilaa ayaa imtixaanka fasalka sideedaad ka daafurtay magaalada Faqir Fuliye caasimadda ku meelgaarka ee gobolka Sanaag. deegaanada SSC Qatumo ayaa waxaa hore loogu fadhiistay bishan dhexdeeda imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya tani markii uu dhameeyay qarankii filka weynaa Soomaaliland halka ay iska baxday Laascaanood waxaa laga hirgeliyay adeegyada dowladda federaalka Soomaaliya todobaadkan dhexdiisa ayaa waxaa si isku mid ah maamul goboleedyada loogu daray Soomaaliland iyo SSC Qatumo geeska kale Soomaaliland ayaa weli aaminsan SSC Qatumo inay ka mid tahay dhulka maamulkaasi ardaydu ay fadhiisanayaan imtixaan ay waqti badan sugayeen dabcan waxay ku soo beegantay sanadka bacdi halgankii dheeraa ee dadka SSC Qatumo u galeenaayay ka tashiga oo maanta u xaqiiqooday waan uga hambalyeynayaa wasaaradda iyo howlwadeennada iyo macalimiinta hormuudku yahay wasiir cabdixakiin jaamac dalmar siday usoo agaasimeen oo imtixaanka isugu soo dubarideen iyo inay xaqiijiyaan in adeega waxbarashada ee SSC Qatumo uu maanta wax tallaabo weyn qaado ardayda oo gaadhaysa 2405 arday oo 16 goobood ku gelaysa gudaha SSC Qatumo runtii waa yiido diilo waa arrin wanaagsan wax kale ma oran kara waxaan rabaa inaan u duceeyo ardayda in Ilaahay imtixaanka u fudeeyo oo Ilaahay natiijo wacan ka siiyo iyagana waxaan rajaynayaa inay isdejiyaan oo imtixaankaas wasaaradooda u diyaarisay iyagu ka yimid iyagaana gelaya imtixaankan ardayda idinkaana gelaya idinkuna idinkiin wasaaraddu inigu ka yimid oo idin diyaarisay idinkaana gelaya fariisanaya sidaa darteed khayr fisha kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray ololaha xisbiyada Puntland ee doorashada golayaasha deegaanka Cumar Maxamedin Cumar ayaa warkan dhameystiraya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa mar kale dib ugu bilowday ololaha xisbiyada Puntland ee doorashada golayaasha deegaanka waxaana kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland Ilyas Ismaan Lugatuur oo xalay si rasmi ah magaalada Garoowe kaga daafuray ololaha xisbiyada Puntland ee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Garoowe, Dankuroyo iyo sidoo kale Godobjiraan oo si rasmi ah u bilaabmaya 6da bishan aynu ku guda jirno ee July oo ku beegan maanta inkastoo deegaanada Puntland la doortay golayaasha deegaanka ayaa haddana sababta 3 degmo ah xilligan soo gaarsiiyay ay tahay khilaafkii baahsanay u dhexeeyay mucaaradkii Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ka hor doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha iminka ee maamulkan Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Ismaan Lugatuur oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Puntland ay u jeesatay dhanka dimuqraadiyadda isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeyn doono doorashada golayaasha deegaanka ee 3 degmo ee kala ah Garoowe, Dankuroyo iyo Godobjiraan isla markaana hadda wixii ka dambeeya Puntland dadku ay wax dooran doonaan qaangaarnimada dowladda Puntland
حكت كينا جاك علي صدق الدقمة أولا مش علي صدق الدقمة أي تكون الرعام أنا كده وده منفع إنه بس ما هو كل ما تقف يعط لكن حكت كينا علي وسمح بينا قبلين الدولة أي دور شد الدولة إن كل الدولة دولة صدق أولا الدولة نفس كده ما كنا نطارتي أرجي مدفعلة بفرسي عبدالله تاني وحن قصمي ما دام الدولة راحي الدولة دولة رسيش كصور وضي يوم هري حلقة مدفعلة عبدالرحمن يصوب العبدالله لكن حق ليش صيب إن صدع يصوب دقم الله قبطه أصحاب الصوب حضوه باقي لسانته إن فرصم نوسي أصحاب تلفتك للدولة إلا قيد قليو وأين نقطي اللي دولة وراغة ما هي نمان فأي وسيلة وسيلة كنشلة تسبيل السياسة دولة كيسين أفرق كمان هذا إن وسيلة حسب السياسة وليه هتبدأ كده ليهي حسبكي هتبدأ كده ليهي وحلقاس ومعرف إنتا كيراهو إن أجل سنوكوت هاي ديه وحسب حبي يقول كيهي وعقا قانوة السياسة دولة بطلان وعي دولة داني أي ممكن سنوكي حبي دولة دمتكي أي كيرجين دمواسيش كولة دي ولما عقل يرى تاريخها وزيك يرى كلها صندوق كدك مقفز وفي صندوق مرعبور خلاص اي وقع انا يتوانا كدو عن تدمغرسيشو انو دمغرسيشة كسندها ديوانا هكامية انت الضمانة ونقضوا وصير هكامية ما داعوا وحاوزين هم كوليستي دمغرسيشة كأولا انو قام تسكنا حين كدو نشاه دولة دولة مالي ماي افريكيني كتشفتو وتاريخ عصوب اي تاعي سكولات كالغو بحتة بسير في قانون السياسة بودة هالك بودة ورية بسوق خير مو بقول يا موادين كإنه حسب خصوص سياسة قري كرم عيدا مدى مو يعني أدو مهتين هوريها يقع عمر محي الدين عمر واربحين تواركاسي إن لسعود سيني انتينو آدين دي بدا حب انتي سبورتسك كريستيانو رونالدو ميسي ريبري فان بيرسي kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doornimo waxyaabaha ugu waaweyn Euro ga siyaab simil ayuu kaga soconayaa Jarmalka xulki marti gelinaya koobka waa waray Toni Kroos ayaana sidoo kale xalay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaaray markii ugu dambeysay harti fanaanad kubada cagta ku ciyaaray wuxuu waayayse kubada cagta kusoo gabagabeeyay kooxda ama wadankiisa Jarmalka Toni ayaana dabcan ka fariistay isaga wax walba kubada cagta ka sameeyay dhinaca kale Portugal iyo France ayaa ciyaaray Gabriel ayaa lagu kala baxay ciyaar lagu dhafray Portugal ayaa trainka laga tuuray Pepe iyo Ronaldo darawyaashii tartanka ka soo muuqanay way ahaayeen iyagana waxa si ajeeb ah in xidiga dabcan Portugal Pepe ugu daada weyna koobkan ka soo muuqanay 42 sano isagoo jira ayuu koobkan ciyaaray waasa ki dabcan ugu daada weyna koobkan ka muuqanay halka Cristiano Ronaldo isagana lamid ah ki labaad ugu daada weyn isagoo 39 jir ana koobkan soo gabagabeeyay CR7 iyo sidoo kale xidiga Pepe ayaa noqday waayahooda koobkan ki ugu dambeeyay European Championship ay ka soo muuqdan waxa si ajeeb ah in xidiga daafa ugu ciyaara xulka Portugal Pepe uu ilmay xali kadib markii wadankiisa uu tartanka ka haray isagana uu soo gabagabeeyay xirashada fanaanada Portugal caawa kulamada jiri doono xulka Swiss ama Switzerland hal saacbinimo waxay la ciyaari doonaan xulka Tri Lions England walahay caawa hal saacbinimo ayaa la ciyaari doonaan Switzerland walow cajiib ay tahay in xidigan uu maqan yahay Bellingham ganaax uu ku maqan yahay isagoo la ganaax garka loo galiyay Bellingham oo maqan Switzerland oo diyaar ah England oo diyaar ah ayaa caawa balansan caawa afar saacbinimo Turkiga iyo Netherlands ayaa sidoo kale ciyaari doona kulamada sida dhamaadka tartanka Euroga ciyaartan iyadana waa mid kala weyn waa sabid aan la saadaalin karin oo la isugu yeeyay natiijooyinkooda Turkiga waxay sameeyeen sanadkan bandhig cajiib ah waxa ka soo muuqanaya daayirka dahabiga ama golden boy wilka lagu naaneysay waana xidiga Ardo Gula oo bandhig wanaagsan sameeyay waana daayir hibale mustaqbalna uu ciyaaray kooxda Los Blancos afar saacadina caawa Turkiga iyo sidoo kale maxaa dhici kara iyadana waa su'aal laga jawaabi doono markay ciyaartu soo dhamaato waxyaabaha ugu waaweyn wararka suuqana maanta waxa si weyn loo xiisanaya ciyaarto qaar oo ka tirsan kooxda Chelsea saaxiib aldi baan ku jiraa studio ay qaba kaar samayn ka durnay Cristiano Ronaldo Messi Ribery hay dhigistiyaal inta seena kaga imaanna xubintii ciyaaraha ee warka duhur qaybaha kale ee warkii Cabdiraxmaan Mas'ud Bazagistan oo aqoon yar oo socod ah isla markaana aan magac weyn ku lahayn siyaasadda Iran ayaa ku guuleystay doorashada ku celiska ahayd ee jamciyihii shalay ka dhacday dalka Iran
wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Iran ayaa urunimadii hore ee sabtiga saaka waxay shaacideen Bezagstan oo doorashadani ka guuleystay dhigiisa Saciid Jaliili oo ah murashax taageere buuxa ka helaya hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Iran Ayatollah Ali Khamenei. Madaxweynaha la doortay ayaa helay codad gaaraya 16.3 milyan halka uu Jaliili helay 13.5 milyan oo cod. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iran waxay sheegtay in guud ahaan codadka ay dhiibteen ilaa iyo 30 milyan oo ruux. Bezagstan oo ah isla markaana waxuu ballan qaaday in uu Iran u furi doono dunida inteeda kale, isla markaana uu gaarsiin doono shacabka xorriyadda ay in badan ku taahmayeen. Waxna waa markaasi Bezagstan ayaa ah dhakhtar 96 sano jir ah isla markaana ku takhasusay qalliimada wadnaha. Waxa uu sidoo kale horey u ballan qaaday in uu horumarin doono siyaasadda dibadda dhab ahaan si uu markaasi u yareeyo xiisadda wadaxaajoodyada hakadka galay ee ku jiray 2015 isla markaana khuseeya quwadaha nukliyeerka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taageerayaasha oo waddooyinka ku qob ciyaaraya halka qaarkoodna ay yeerinayeen honka gawaarida magaalada uu kasoo jeedo isla markaana uu ka tirsan yahay. Magaalada uu kasoo jeeda ee waa markaasi urmaya ee dhacda waqooyiga dalka Iran ayaa dadweynuhu waxay qaybinayeen macmacaan si ay u muujiyaan farxadda doorashada oo u muuqata in uu ku guuleystay wiilkooda degmadooda. Doorashadani ayaa ahayd mid waqtigeeda laga soo hormariyey kadib markii uu shilka helikabtar uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi Ibrahim Raisi. Tahay dhegeystayaal, warka duhurnimo aad ka dhegeysanayseen Hiiraan Weyn maanta waa nagintaa. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegeysa idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha.